iyadoo banka Soomaaliland maalmihi u dabeeyay u waday qorsho uu doonayay inuu wax kaga qabto sixir bararka iyo waliba lacagaha fariisan la ayaa waxa telefishanka caalamiga Star soo gaaraya saluuqa laga qabo qaabka banka Soomaaliland iyo waxa uu wado xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa Star TV u sheegay in banka Soomaaliland isku bedelay bakhaar lacagta lagu kaydiyo oo hanaankii shaqeeyay banka loogu talagalay aanay ka socon waxa uuna Tukaale sheegay in nasiib darro ay tahay in fashilkii ugu weynaa uu soo food saaray banka Soomaaliland iyo waliba mas'uuliyiinta Soomaaliland oo ku eedeeyay inay hanan kari waayeen shaqadii madaxweyne Siraayo u toortay isagoo sicir bararkana dusha ka saaray arinta banka waxaan leeyahay banki habkii uu shaqeyn jiray ee banka uu shaqeynayo ama shaqeeyo wuxuu noqday bakhaar lacagta la dhigto oo gabdadaha lacagta lagala soo baxo marka waxaan oran lahaa maamulka war banka toosiya oo banku nidaamkii caalamiga ah uu shaqeyn jiray ha laga yeelo haddii kale sidan kuma sii jiray oo fashilaad baa imanaysa waxaad aragtaan maanta miceeshadii ummaddu cirka isku shareertay cirka ayay isku shareertay sababta keentayna waxa weeyaan hab maamulo baan jirin oo wanaagsan oo lacagaha dalka sidii la yaqaanay u maamulaya siyaasiga Cabdirisaaq Suudi Nuur oo isna la hadlayay telefishanka caalamiga Star ayaa sheegay in muddo 4 sano kadib guuldarradii ugu weyneed ee baan soo food saartay ay ku dhacday banka Soomaaliland isagoo sheegay loo baahan yahay inay iska casilaan xilka ay hayaan haddii ay ku guuldaraysteen dejinta iyo waliba wax ka qabashada lacagaha sarifka dhaqaalaha Soomaaliland waxa uu dhaxaad u ah bangiga dhexe ee Soomaaliland waxaana muuqata hadii jeer marka uu khalkhal galo dhinaca dhaqaalaha in xaalkii uu noqday cudurka ka gala fardaha hadii laga gubo dameer dawada lama gaadhiyo gudoomiyaha bangiga dhexe loo beddelo gudoomiye kale lagu beddelaa wax macnaa ma samaynayso mishiinka wareejiya bangiga dhexe waa agaasimaha guud ee bangiga hadii jeerna waxa muuqata in laga warwareegayo xaqiiqadu halka ay fadhido wax weeyaan maanta waynu ognahay dhaqaalihii waddanku halka uu marayo wuxuu noqday qaatay qaado wax weeyaan waxa uu noqday laba qayb in ku qaybsatay biseyl iskuma cawrido wax weeyaan had iyo jeer dhibaatooyinka dhaca ee dhinaca dhaqaalaha wax weeye waa silsilad taxan oo ilaa iyo madaxtooyada meel walba gelaysa wax weeyaan baaritaan rasmi ah lama doonayo in lagu sameeyo tusaale kooban haddii aan idin siiyo ma ciddii dhibaatada geysatayba haddana loo dacwoonayaa wax weeye 1977-kii markii dagaalku uu dhexmaray dowladihii Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ku soo qaxooti fara badan oo waddanka yimid macaawino badan ayaa soo geli jirtay waddanka wax weeyaan macaawinada marka la rarayo dadkii rari jiray waxay ku darsan jireen islaamihii shaarshaarida ahaa ee Sacuudiga alaabta ka keeni jiray alaabtoodii markay alaabta subaxii waayaan kii xalay alaabtooda qaatay bay subaxii u dacwoon jireen dabeedna waxaa habsuugaaneed ugu sharaxay alaabtoodii halka ay qabatay xamaalintii geelaha ee berbera waxay yidhaahdeen jawaan xalay guday oo garoomo leh baadi goobay meel uu xalay maray oon mid kaga dhicin mee hanaabay eelka kii dhigay uu dacwootoy dumarkani ninkan ay saaka u soo dacwo tageen waa ninkii amarka ku bixiyey in la rarto alaabtooda xalayto oo ciidamadu ay rartaan Badri Koosar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.